Soma Quran ka akhri. Thank you. Inua sauti yako juu, codkaaga sare u qaad. Ongeza sauti yako, codkaaga ku dar. Punguza sauti yako, codkaaga yaree, okay? Jirekebishe somo lako. Sax ama iska sax casharkaaga. Rudia ukurasa huu ku celi page-kan. Ukurasa waa bogan ku celi. Bog ama page dhadarto. Rudia aya hii, ayadan ku celi. rudia waa ku celi laba jeer aragnaa. Sikiliza vizuri, si fiican u dhageyso. Soma pole pole, tartiib u akhri. Soma haraka degdeg u akhri ama dhaqso. Soma ukiangalia, akhri adigoo fiirinayo. Hey, number 11, shika Qurani vizuri, Quraanka si fiican u qaba. Soma kwa kukariri, akhri adigoo xifdinayo. Usiruke aya hii, ayadan ha ka boodin. Rudia mara 10 jeer ku celi. Chukua kalamu na daftari, soo qaado qalin iyo buug. Daftari waa buug, ya ila socod. Chukua kalamu na daftari, soo qaado qalin iyo buug. Andika aya hiyo, qor ayadaas. Anza mwanzo wa sura, ka bilowga suurada. Maliza suurada dhamee. Usichanganye herufi xarfaha isku qaldin. Endelea na kuhifadhi wad xifdinta. Usiogope kusoma, ka baqi inaad akhriso. Tayarisha somo la kesho diyaari. Somo la kesho casharka berita diyaari. Ukikose hadaa qalad samayso rekebisha sax. إلى بني آدم أتاه صوما وكتامك بزوري سوف عنو آخر يديك كل واقع بكواب كتاب بلوشو ياكو أو شرعي إنديو هي شيكا وكان هو ولكاتا وابي كتاب بلوشو شرعي حقيقة قادتي نلكاتا غارسة كقاتي ناني أليكو كاتيا كتاب بلوشو ياكو جار شرعي عبدي ألينكاتيا كتاب بلوشو عبدي إيجاري نمبر أفر كنا كتاب بلوشو تا كينيا ما هستا كباندا كينيا إنديو نيكونايو هاوان هستا sijakata kitambulisho bado wali ma jarin sharciga nataka kukata kitambulisho waxaan rabaa inaan jarto sharciga sawa haye kitambulisho changu imepotea sharcigayga uu lumay nimekosa kitambulisho changu wan waaye qaladkayga nimekosa wan waaye kitambulisho changu kibandahayga nimesahau kitambulisho yangu wasoo ilaaw sharcigayga nimewacha kitambulisho yombaan sharciga waxa ugu soo tagay guriga kooni suuqa ku saabsan yahay waliba M-Pesa leta pesa lacagta keen lipa pesa lacagta bixi tuma pesa lacagta dir andika numberka qor number 5 toa kwa agentiga ka soo bixi jina gani itatoka magacay soo baxayo nionyeshe ujumbe ama nionyeshe message aliska dhaha message itus nisome number tena akhri numberka marka leeto umepata pesa lacagta ma heshay angalia nimetuma firi wa soo dire bado haijafika wili maysan soo gaarin bado sijapata pesa wili lacagta ma helin ngoja message ikuje sug message ka hayimaade ama farinta ha timaade intaas waa M-Pesada tensi jumlado ku saabsan familka baba yako ako wapi abahaga aaway baba yangu ako kazini wuxuu jiraa shaqada markasta qof saddexaad ka hadlaysid ako aalada uu noolyahay ako macnaha waxa noola loo isticmaalaa ikoona waxa nooleen mama yako ako wapi hooyada aaway mama yangu ako sokoni hooyadii waxay jirtaa suuqa number 3 kaka yako ako wapi walaalkaaga aaway kaka yangu ako sokoni walaalkii wuxuu jiraa suuq number 4 dada yako ako wapi walaasha aaway dada yangu ako sokoni walaashii waxay jirtaa suuqa laakiin marka wax raadinaya sida qalin camal aan nooleen ako wapi ma dhahay waxa leeyahay kalaamu iko wapi iko waxa laga wadaa waxa nooleen akoona wax nool laakiin anaga kan le aan ku ikaana maanta kan aan baranay baba yako ako wapi oo abahaga aaway mama yako ako wapi hooyada aaway kaka yako ako wapi walaalkaaga aaway dada yako ako wapi walaashaada aaway intaas aan soo fahanay